bismillahi raxmaan iraxiim halkani waa telefishinka caalamiga universal stuudioha ku yaal london daawadayaal waa maalin talaada ah waa lixda bisha agosto labada kun iyo afar iyo labaatanka wararka caalamka iyo dunida iyo qodobada uga waaweyn iyo universal iyo iminka wararka ka imanaya dhinaca khazair reer falastiin waxay sheegeen afar iyo labaatankii saac a ugu dambeeyey dad kala duwan in la laayay oo kabadan ilaa iyo afartan koob iyo toddobaatan kalna la dhaawacay dhibkaasi waxaa geystay ciidamada israel oo dadka qaxinaya oo barakicinaya oo dilaya islamarkaasina dhaawacaya warark waxa kale oo ishaaca ka qaadeen in isra-el ay dib u soo celisay siddeetan iyo sagaal ruux meydkoodii kuwaasi oo la sheegay horey inay u qaateen oo aan la ogeyn xilligai ay ahayd iyo qaabka dadkaasi markii hore meydkooda loo dilay nin isaguo dhinaca gargaarka rayidka falastiiniyiinta ka tirsan oo lagu magacaabo yemen abusuleyman ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu sheegay inaan la ogeyn dadkaasi in laga bixiyey qabuuraha khan yoonis ee dhinaca koofureedee kaza iyo in markii horeba iyagoo nool nool la xiray kadib la jildiray kadibna la dilay kadibna markaa sidaasi loo haystay iminka waxa uu sheegay dadka sagaashanka ku dhow inaan la ogeyn haybtooda iyo magacooda iyo weliba qaabka iyo sida wax loo dilay laakiin baaritaan la samayn doono kadibna ay u muuqato si wadareed in markaasi dadkaasi loo aasi doono dhibaatada kaza aada bay usii kordhaysaa mar mar ka dambeysa iyadoo weliba cudurraduna ay faafayaan dhinaca kale waxaan jirin gargaar markaasi la keenayo oo ku filan taasina waxa ay keentay dadka toban bilood siyaabo kala duwan in loo ciqaabay haddii ay tahay weerarka cirka iyo dhulka iyo badda haddii ay tahay cuntada oo loo diiday iyo biyaha oo loo diiday iyo daawada oo loo diiday waxaa isaguna warbaahinta dalka ruashiya la hadlay madaxweynaha maamulka falastiiniyiinta maxamuud cabaas oo sheegay in ay muuqato aan shaki ku jirin sababta loo dilay madaxii garabka siyaasadda ee xamas ismaaciil haniya arbacadii lasoo dhaafay inay tahay israa'il inay qiil ka dhigato inay sii wado hurinta iyo weerarada iyo dhibaateynta dadka reer khaza waxauu yidhi maxamuud cabas ismaaciil haniye waxa uu kaalin mugle uga jiray dhinaca horumarinta wada hadalka xamaas iyo weliba israa'el sidii nabad loo dhex dhigi lahaa maxaabiista lasi wadaarsan lahaa kadibna nabad loogu wada noolaan lahaa laakiin maxamuud cabas waxa uu yidhi taa bedelkeeda waxay israel ka dooratay inay ku disho magaalada tehran si ay dhibka usii huriso ka jira guud ahaanba gobolka bariga dhexe iyo weliba arinka haza ee tobanka bilood isaguo kor u dhaafay madaxweynaha maamulka dhinaca falastiiniyiinta maxamuud cabas waxaa la filayaa magaalada mosco inuu kula kulmo madaxweynaha wadanka rusia valadimir putin oy ka wada hadlaan xiriirka wanaagsan ee udhexeeya maamulka falastiiniyiinta iyo weliba wadanka rushia afar iyo tobanka labiiyo tobanka ilaa afar iyo tobanka ayaa la filayaa inuu joogo kadibna in uu afar iyo tobanka iyo shan iyo tobanka maxamuud cabas uu tago wadanka turkiga si uu halkaasi ula kulmo biydnilaahi karim madaxweynaha waddankaasi turkiga madaxweyne erdogan dhaanta galbeed lafteeda ayaa dad lagu laayey oo ah dadka reer falastiin kadib markii ay israel weerar ay ku qaaday guud ahaanba tirada dhimashada waxaa la sheegayaa inay kor u dhaaftay ilaa iyo soddan iyoagaa kun iyo ix boqol iyadoo agaahaniyo ow un iyo tooba boqolna lagu sheegayo tirada dhaawaca guud ahaanba tobankii bilood ee weerarka lagu hayay dhinaca khaza wararka kale ku saabsan falastiiniyiinta waxaa ka mid ah in jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ay shaaca ka qaaday baaritaan ay muddo waday kadib sagaal qofood oo ka tirsanaa shaqaalaha qaramada midoobey ee reer falastiin xaggooda ka howlgala in loo arkay inay ka qayb ahaayeen weerarkii todobadii oktoobar xamaas ay ku qaaday dhinaca koofureed e waddankaasi ee israeil israel ayaa hore usoo gudbisay dacwad ay ku sheegeyso shaqaalaha qaramada midoobey ee reer falastiin inay qayb ka ahaayeen iyadoo tirada markaas <muchas> ay badiyeen reer israel laakiin baaritaano kala duwan la sameeyey tan jimciyadda qurumaha ka dhexaysa iminka sagaalka qofood lagu sheegay iyo kuwo kale oo madax bannaanaa laakiin kuwaas baaritaankooda dhammaan wax waa lagu waayey laakiin middan iminka sagaal qofood ayaa la sheegay guud ahaanba saddex iyo toban kun ayaa ay yihiin shaqaalaha jimciyadda quramaha ka dhexeysa ee reer falastiin u adeega haddii ay yihiin dhinaca daanta galbeed iyo dhinaca khaza iyo haddii ay yihiin qaxootiga jooga dhinaca suuriya dhinaca joordan iyo weliba meelo kaleo aaga ku yaala guud ahaanba

arintaas south africa ay soo gudbisay ayaa maxkamada cadaaladda adduunka ee magaalada haige waxay u sheegtay ereer israa'el iyo ciidamadooda inay joojiyaan dhibka ay ku hayaan dadkaas mar haddii la ogaaday inay arrintaasi jirto qodomo kale ayaa hore ugu biiray oo ay ka mid yihiin dalalka colombia iyadoo weliba turkigu hore uu u sheegay inuu la mid yahay south africa eedeynta ay soo jeedinayso oo ay turkiga u arkaan xasuuq iyo dhibaateyn in lagu hayo guud ahaanba dadka reer falastiin halkaad warkaas sida tooskaa ugala socotaan waa telefishinka caalamiga universal studioa ku yaala magaalada london wararkii ugu dambeeyeye ka imanaya kacdoonadii ardada ee wadanka bangaladesh ayaa waxaay sheegeen in iminka ay soo jeediyeen in gebi ahaanba la joojiyo maamulkii hore ee sheekhkhaziina oo dalka ka baxsatay maalintii shalay oo helicopter lagu qaaday oo tagtay dalka hindiya ardada waxay sheegeen milatarigu si ku-meel gaara inaanay u maamuli doonin bangaladesh laakiin ay doonayaan in si deg dega dowlad rayida oo kumeel gaara loo sameeyo oo ay weliba sheegeen shaksiga ay doonayaan inuu hogaamiyo ka noqdo oo ah ninka isaguo dhaqaalyahanka ah ee siddeetan afar jirka ah ee lagu magacaabo maxamed jonis oo ah nin isaguo hore ugu guulaystay jaa'isadda amaba bilada abaalmarinta dhinaca nabadda ninkaasi isaga ayaa daaweyn waxa uu u joogay magaalada baris ee dalka faransiiska waxaana horey loo eedeeyey oo sheekhkhaziina ay ku eedeysay ninkaasi musuq maasuqii wax isdabamarin taasoo loo arkay siyaasad ahaan in markaa la dhoodhoobayo ardada mudaharaadka sameynaysay tan iyo bishii julay waxay ka dideen go-aanay sheekhkhaziine soo saartay oo ah boqol kiiba sodn shaqooyinka marka la bixinayo in la siiyo dalkii qaraabada ay ahaayeen dalkii dadka usoo halgamay ii markii bangaladesh ay ka go-aysay wadanka bakistan laakiin dhib xoogle oo dhacay dad badan oo dhinta oo ilaa saddex boqol ka badan tiro badan oo dhaawacanto awgeed ayay arintu cirka isku sii shariertay taasina waxa ay keentay haweeneydaas shan iyo tobanka sano dalka hogaamineysa sheekha ziina inay u baxsato magaalada new delhi maadaamaay dalka hindiya heshiis fiican markaasi uu ka dhexeeyey iminka waxay u muuqataa ardada iyo maamulayaashooda iyo kuwa ayaguo abaabulay isu soobaxa dhinaca ardayda bangaladesh inay doonayaan inay la kulmaan hogaamiyaashaha dhinaca milatariga oo ay kala sheekaystaan waxay ardadu ay dalbanayaano ay doonayaan militarigana ninka u sarreeya wuxuu hore u codsaday arin ku saabsan in cagta loo dhigo barnaamijka iyo dhibka ka socday islamarkaasina dadka reer ee bangaladesh ay hore u socdaan laakiin afhayeen iyo warbaahinta qaabilsan xafiiska madaxweynaha waddanka bangaladesh oo lagu magacaabo madaxweyne maxamed shahabuddiin waxa uu shaaca ka qaaday in lasoo daayo haweeneyda iyaduo muddoba xabsi guriga ku jirta ee lagu magacaabo khaalida ziya oo ahayd mid laba jeer iyadoo ra-iisal wasaare ka noqota laakiin aad ay isu diidanaayeen haweeneydan sheekhhaziine iminka dalka iyadu ka baxsatay waxaa kaloo uu sheegay in lasoo daayo dhammaanba dadka la xirxiray ee dhinaca siyaasadda loo xirxiray iyo weliba dadkii kale ardada ahaa ee lagu xiray banaanbaxyadii isagoo shaaca ka qaaday in la doonayo dalku inuu nabdoonaado laakiin iminka maamulayaasha ardada ee arinkan waday ilaa juli waxay sheegeen in dowladda ku-meel gaarka ay qasab tahay maxamed yonis inuu madax u noqdo oo markaas la gaaro doorashooyin dadkaasi reer bangaladesh ay markaa gaaraan waxaa aada loo adkeeyey xuduudda u dhexaysa bangaladesh iyo weliba hindiya oo xuduudda ay wadaagaan dherarkeedu u yahay afar kun iyo sagaashan iyo lix kilomitr iyadoo ciidamo dheeraada hindiya ay keentay sheekha ziina shan iyo toban sano lasoo dhaafay ayay xukunka haysatay iyadii xisbigeeda cawami leagu laakiinse markii dabada looga dhacay oay dul qaadan weyse gurigeediina la weeraray ayaa diyaaradaha qumaatiga u kacee milatariga mid kamida lagu qaaday oo la geeyey waddanka hindiya iyo magaalada new delhi iyadoo warar dambeo iminka soo baxaya ay sheegayaan inay suurtagal tahay sheikh aziina inay usoo boqoosho magaalada london ee u k laakiin weli lama xaqiijinin waddankaasi bangaladesh waa shaqo la-aan baahsan ayaa muddoba ka jirtay waana dal dadkiisu ay badan yihiin laakiin iminka waxaa loo arkaa deganaasha la-aantan inay tahay mid dhibaato u geysatay xagga dhaqanka iyo weliba xagga dhaqaalaha iyo guud ahaanba amnigii isu soo baxyo xoogle oo lagu taageerayo sheikhaziina dalka inay ka baxsatay ayaa dadka bangaladeshkaha dunida joogahay ay sameeyeen waxaana kamid ahayd isu soo bax lagu sameeyey bariga london iyo whytejabal oo ay isu soo baxeen guud ahaamba dadka bangaladesh iyagoo yihi mar labaad ayaynu xorownay xoriyadii koobaad waxaynu qaadanaba yihahdeen kunsagaal boqo iyo kob iy toddobaatankii middii labaadna waxaanu qaadanaba yihaahdeen shanta bisha agoosto labada kun iyo afar iyo labaatanka wararka ka imanaya dhinaca mareykanka iyo washington waxay shaaca ka qaadeen gelinka dambe ee imaantay oo talaadaha in la filayo camalo harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka mareykanka una muuqata haweeneyda ku guuleysatay inay matasho dimuqraadiga doorashada madaxtinimada mareykanka november inay ku dhawaaqi doonto shaksigay u aragto madaxweyne ku-xigeen in u noqdo marka tartanka uu dhacayo bisha november dhowr qofood ayay la kulmaysa lana sheekeysatay maalmihii ugu dambeeye magaalada washington d c waxaa kamid ahaa ninka lagu magacaabo gorgh david chabiro oo ahaa gobernerka ama guddoomiyaha gobolka bensylvania waa contaniyo kuu jir loo arko inuu jagadaas qaban karo isagoo weliba ah nin adag oo dimoqraadiya gobolka uu ka yahay gobernerk bensylvaniana waa meel aada muhiim ugu ah doorashooyinka mareykanka marka la qabanayo taasoo ka dhigan bensylvania ninka ku guulaystaa e inuu kaabiga u saaran yahay inuu guulaysto waxa kale oo jira ninka kale ee holiyey inuu yahay ninka lagu magacaabo tim wallic oo ah gobernerk ama guddoomiyaha gobolka minnesota oo isaguna kamid a dadka ay la sheekaysatay u aragto inay ka xulan karto madaxweyne ku-xigeen wax kale oo kamid a nin senator ah oo horey u ahaan jiray dadka cirbixiyeenada ah oo lagu magacaabo marki kelly oo ah senator laga soo doorto arizona oo asagana loo arko inuu yahay shaksi ay dhici karto inay magacowdo laakiin aan la ogeyn saddexdaas cidda uu noqon doono dad kale ayaa jira oo iyaguna holinayey inay noqdaan madaxweyne ku-xigeen sida ninka xogayaha gaadiidka u qaabilsan waddanka maraykanka iyo weliba gobernarka ama guddoomiyaha gobolka kentucki looba jooge wakhtiyada dambe ama gelinka dambe ee talaadada iyo camalo haris ciday u aragto inay u xulatay qofka ay xulatana waxay mari doonaan dhowr gobol oo sida gobolka michigan iyo weliba gobolka norot carolina iyo weliba gobollo kale ka hor inta aan la tegin shirweynaha xisbiga dimuqraadiga ee la filayo sagaal iyo tobanka bishan ilaa laba iyo labaatanka inuu ka dhaco magaalada chicago ee gobolka elinoy taasoo qalinka lagu sii duugi doono camalo haris haddii ay taha iyo qofka markaas raaci doona ee dimuqraadiga u mateli doona doorashada laba kun iyo afar iyolabaatan iyo noveember ee hollin doona madaxweynihii hore ee dalka mareykanka ahna musharaxa xisbiga republicanka amaba jamhuuriga oo ah donald j trump weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee universal studioha ku yaala magaalada london waddanka u k waktiyadii ugu dambeeyaba waxaa si aada uga socday ee isu soo baxyo ay sameynayeen qolyaha midigta fog taasoo nacayb uu ka muuqdo iyadoo dhibaato xoogle la geystay e meelo badanna la burburiye taasina ay keentay iyaga laftooda in ciidamada amniga ee wadanka u k ilaa afar boqol oo ka mid a dadkaas dhibka wada inay xabsiyada dhigaan waxaa hadlay booliska ninka ugu sareeya waxaana uu shaaca ka qaaday iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankan kiirstarmer in labadaba ay sheegeen in la furayo ilaa iyo shan boqol oo xabsi oo cusub oo loogu talogalay dadka iyo ufadqalalaha ka wada marka la fiiriyo guud aaanba u k ee amnigii markaa qalqalgalinaya habeenkii xalay ha si aada ayaa laisu faro saaray dadka mudaaharaadaya iyo ciidamada booliska iyadoo weliba magaalo madaxda labaad ee birmingham oo muslimiintu ay ku badan tahana hadal beena oo suuqa lasoo geliya oo ah in qoliyaha midigta fog ay banaanbax samayn doonaan ay keentay in dhib uu dhaco oo gawaari la jijabiyey oo goobo kale oo wax lagu cabo wararku waxaay sheegayaan oo uu shaaca ka qaaday nin isagu hore u aanjiray taliyaha ciidamada kahortaga argagixisada oo ninkaa lagu magacaabo niil paso waxa uu ahaa guddoomiyaha amaba hogaamiyaha ama madaxa kahortaga argagixisada u k marka laga bilaabo laba kun iyo ied t ilaauwaxa uu yidhi dadka aniga jagada aan ku wareejiyey yaanay udayma la-aanin <imitation> in rabshadahan qaarkood ay u muuqdaan amaba ay lamid yihiin argagixisanimo isagoo uu warramaya b b c da wuxuu shaaca ka qaaday marka la fiiriyo falalka dhacaya meelaha qaar inay tahay arrin laga dambeeyo oo ay tahay baaritaan xoogle in lagu sameeyo khalad waa dhici karaa buu yidhi laakiin waxay u muuqataa arrimaha qaar in mujtamacuna ka fiirsado ciidamada amniguna ay ka fiirsadaan taasoo u arko inay tahay tallaabo argagixisanimo oo aan laora karin ee dembi caadiya ama dhib caadiya ayaa markaasi jiraya arrinkani wuxuu ka bilowday marka talaadadii hore meel lagu dilay lagu magacaabo southborty oo iskuyila saddex hablood oo yaryar taasina waxaay keentay in markiiba warbeena la geliyo suuqa oo ah in qofka dilay uu si sharci daraa kusoo galay u k laakiin ay caddaatay wiilka jirka aan qaangaarin in uu yahay wiil ku dhashay wadanka u k laakiin hadalada la been abuuray ee la yihi dadku waa muslimiin inay taa lafteedu keentay culays xoogleiya nacayb dhinaca muslimiinta ah digniin ayaa jirta meelo badan laga soo gudbinaya oo ah in dadku ay faejignaadaana is-ilaaliyaan oo laga hortago lana wargeliyo ciidamada amniga kuwa ayagu fadqalalaha iyo dhibka wada marka loo fiiriyo guud ahaanba taariikhda u k wararka ka imanaya dalka ciraaq waxay shaaca ka qaadeen in weerar lagu qaaday ee saldhig dhinaca militariga oo amerikaanku uu ku lahaa dalka ciraaq taasina ay keentay in dhaawaca la gaarsiiyey marka la fiiriyo caskar ilaa toddoba oo kamid a ciidamada waddanka mareykanka ee muddoba ku sugnaa wadankaasi maha markii ugu horeysay ee weerar gantaala lagu qaado saldhig milatariga amerikanku uu ku leeyahay wadanka ciraaq ee hore ay u dhacday iyagoo iyagoo laftooda aarsi sameeyey waxay u arkaan militariga iyaga ragga xukumo ee amerikaanka ee jooga dalka ciraaq arintan inay ka dambeeyaan qoliyo ay markaa taageerto dowladda eraan laakiin iminka dhaawac unbay sheegeen saldhigga dhexana ninka u sarreeya waxa uu yidhi iminka saldhigga dhibka loo geystay ilaa toddobada qofood waa dhaawac laakiin wixii warara ee faah-faahsan waa la heli doonaa gantaalo laba ayaa lagu dhuftay taasina ay keentay mid ka mida inuu gudaha ku dhacay mid kalena aanuu ku dhicinin dhinaca kale marka la fiiriyo wadanka airan ayaa waxaa loo arkaa sida ay ka dhawaajinayaan maamulayaasha wadanka maraykanka oo ka mid yahay antony blincon in daqiiqad kasta airan iyo xesbulla ay weerari karaan dalka israel arintaasina ay ka dhalatay siduo hadalka blincon u dhigayo labadii dil ee isxigey saacaduhu udhaxeeyeen ee ka dhacay bayruud oo lagu dilay nin sare oo ka tirsanaa xesbulla oo ninkaasi uu yahay ninka lagumagaaab lagu magacaabi jiray fu-aad shukri iyo weliba ismaaciil haniye oo isagana arbacadii subaxnimadii lagu dilay magaalada tehraan ee dalka eiran halkii uu ka deganaa cabsi xoogle ayaa jirtay iyo walwel ka imanaya waddamada reer galbeedkiio isra'el iyadoo amerikaanku ay diyaarado iyo maraakiib udireen gobolka bariga dhexe arintani ma qumana waxayna u muuqataa netanyahu barnaamijkii muddoba uu dhoodhoobaya oo ah inuu sii ballaariyo arinta ka jirta ee murugsan guud ahaanba haza inay iminka kaabiga loo saaran yahay taasoo keeni karta xaalad ba-an oo aan hore loo sugeynin inay ka dhacdo guud ahaanba gobolka bariga dhexe dagaalka khasana uu faafo warrka kale tehraan ka imanaya waxay sheegayaan ninkii wasiirka gaashaandhiga horey uu ahaa jiray wadankaasi rushiya muddaba oo lagu magacaabo waa jananka lagu magacaabo showgu iyo wafdig u hogaaminayaa inay maalmihii ugu dambeeyeba joogeen magaalada tehran ee wadankaasi eiraan halka oo ay kula kulmeen maamulayaasha dalka eiran iyadoo weliba uu ka mid yahay ragga uu la kulmaya madaxweynaha cusub ee dhowaan la caleemasaaray xiriir fiican ayaa ka dhexeeya rashiya iyo weliba marka la fiiriya dalkaasi eran iyadoo warar dambena ay sheegayeen maalmihii ugu dambeeyeba taageero qalab milateri iyo qalab xogta intaba in ruushka uu ku daldalaya dalkaasi eran xaaladda gobolka bariga dhexe iyo khaza waxay u muuqataa inay cirka isku shareerayso walow amerikanka iyo reer galbeedku ay ku dadaalayaan sidii wax looga qaban lahaa guud ahaanba inaan arrintu faafin laakiin ay u muuqato arrin faraha kasii baxaysa waxaa hadlay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo weliba madaxa arimaha siyaasadda ee midooda yurub odaga lagu magacaabobaba ninka lagu magacaabo aan ihaahdo joseph <muchos> porell oo labadaba yidhi waa in cagta loo dhigaa guud ahaanba arrimaha ka jira dhinaca kaza iyo weliba gobolka bariga dhexe haddii kale waa la hoobanayaa faraha ayaa laga gubanayaa taariikh lama ilawaana oo aan daka dalalka adduunka iyo dadka u roonayn ayaa dhici karta laakiin looba jooge xaaladu sida ay noqoto iyo weliba saacadaha soo socda